way halkan waxaan ku eegnaa extrinsic semiconductor waa qaybta labaad ee semiconductor ka oo ah extrinsic semiconductor waxa la yiraahdaa extrinsic semiconductor waa impure semiconductor oo macnaheedu yahay semiconductor aan saafi ahayn oo waayo de waxa lagu daray semiconductor kii labada semiconductor ee qaanay ahaa silicon iyo germanium ayaa lagu daray impurity is added wax la yiraahdo impurity laba waa la yiraahdaa waxyaabaha lagu daro semiconductor ka impurity na waa la yiraahdaa dopantis na waa la yiraahdaa dopantis impurity is added impurity ayaa lagu daray process ka lagu daro impurity ga wax la yiraahdaa doping process waa process ka marka lagu darayo impurity ga semiconductor ka la adeegsado ayaa la yiraahdaa doping process okay laba nooc baa jira oo extrinsic semiconductors ah labada nooc mid waxa la yiraahdaa n type iyo p type labada nooc semiconductors ayaa halkan ka soo baxaya waa n type iyo p type oo kala noqonaya negative type iyo positive type ayaa kala noqonaya sidee labada nooc hadaba ay u soo baxaan waxay ku xiran yihiin hadba nooca impurity ga ee lagu daro semiconductor-ka inta ay nan qaabka u soo baxaan u gelin impurity-gu wax saameyn ma ku leeyahay semiconductor-kii jawaabtu waa haa waa midka koobaad horta waxa la yiraahdaa marka impurity lagu daro semiconductor-ka basic structure-kii lattice-ku isma bedelayo waa midka koobaad basic structure of the lattice does not change muqaalkii guud ee u lahaa lattice-ka ama crystal structure-ka ee semiconductor-ku isma bedelayo waa midda labaad its conductivity increases heerkii gudbineed ee semiconductor-ka ayaa kordhaya oo kor u kacaya marka semiconductor-kii si fiican buu u gudbinayaa taasa marka faa'iido ay tahay qodobka labaad okay impurities-ka lagu darayo ama waxyaabaha lagu darayo qaar kamida waxa la yiraahdaa pentavalent impurity nooc kamidana waxa la yiraahdaa trivalent qaar waxa la yiraahdaa pentavalent impurity amba pentavalent dopantis iyo trivalent dopantis labaduba odran kartaa waa isku mid dopantis iyo impurity oo impurity-gu waa wixii wax lagu daro ee saafinimada ka kaxeeya ayaa la yiraahdaa marka semiconductor-kii marka lagu daro impurity process-ka lagu darayana waa doping process dibidna laba nooc oo semiconductor ah kuu soo bixi doona waa n-type iyo b-type baa kuu soo bixi doona basic structure-kii lattice-ku isma bedelayo basic structure of the lattice does not change its conductivity increases heerkii gudbineed ee semiconductor-kuna kor buu kacayaa labada nooc hadaba lagu daraya waxaan yidhi ama waa pentavalent dopant ama waa trivalent dopant pentavalent impurity dabo marka lagu daro curiyayaasha qaybta la yidhaahdo pentavalent impurity horta pentavalent macnaheedu waa 5 valency electron pentavalent waa 5 valency electrons waa curiyayaasha valency shellkooda ay ku jiraan 5 electron waa group 5 oo kale ayay noqonayaan example waxaa ka mid noqonaya phosphorus baa tusaaleyna noqon kara curiyaa la yidhaahdo phosphorus marka haddii lagu daro pentavalent impurity semiconductor-kaagii maxaa iska bedelaya sidee buu eegaanayaa okay bal tusaalaha inuu soo qaadano silicon structure-kii ama lattice structure-kii silicon-ka ahaa oo lagu darayo pentavalent impurity waxaa soo qaadanaysaa curiye phosphora curiyahaasi waxa uu dusha ku haystaa 5 electron waa 5 valency electrons 5 buu haystaa haddii uu halkaa kusoo qabsado matalan silicon hal curiyo oo silicona oo hal electron ay sheer gareeyaan dhinacaana uu kusoo qabsado hal curiyo oo silicona oo hal atom hal electron ay sheer gareeyaan hal atom oo silicon ujeedaa oo hal electron ay sheer gareeyaan dhinacaana uu kusoo qabsado hal atom oo silicona oo ay hal electron sheer gareeyaan isla markaana uu dhinaca kusoo qabsado hal atom oo silicona oo ay electron sheer gareeyaan
isagu wuxuu u baahan yahay 5 electron ba inuu wax la share gareeyo laakiin waxa taa ka horeysa de sidaan aagu full shell ku jooga 8 electron ee outer shellka looga baahnaa uu haysta hal electron ba markaas soo haraya electronka waxa la yiraahdaa extra electron waa electron dheeraada ama saayida electronkaas wuxuu ka caawinayaa structure-kaaga inuu ka qayb qaato gudbinta electric charge-ka marka waxa la yiraahdaa extrinsic buu noqday semiconductor-kaaga waa hadda waxayna waa extrinsic semiconductor hadaba waxa la yiraahdaa phosphor maadaama ii electron dheeraad iyada u soo haray waxa la yiraahdaa phosphor taadu waa donor phosphor-ka ama phosphorus-ka uriyahaaga phosphorus-ku waa donor atom baa la yiraahdaa waa uriyaha deeq bixiyaha ah ama waa atomka deeq bixiyaha waaye isaga ayaa electron dheeraad ah uu u soo haray maadaama oo structure-kaagi uu haysto electron free ah waa extra electron-kan waa free wuxuu ka qayb qaadanayaa gudbinta electric charge-ka semiconductor-kaagaasi waa n-type semiconductor semiconductor-kaagaasi waa n-type semiconductor macnaheedu waa negative type semiconductor maadaama electron extra electron uu haysto semiconductor-kaagu ama si kale hadaynu dhigno imika waxaan soo qaadanay oo kaliya ta bonding hal bond ama hal dabar oo phosphorus baan soo qaadanay laakiin marka structure laga hadlayo dhameystiran lattice structure laga dhameystiran marka laga hadlayo de intaas oo atom ba ku jira oo phosphorus structure ki silicon ka aha intaas oo electron oo dheeraad ah ina meesha weeyaan marka waxa la yiraahdaa electronada dheeraadka ee extra electroniska ee free ga waxa la yiraahdaa waxay sababayaan in structure-ka ka dhigaan inuu elektronadu noqdaan kuwa masuulka ka ah gudbinta qulqulka elektriga marka waxa la yiraahdaa electrons are majority charge carriers electrons are majority charge carriers elektroniska ayaa ah kuwa masuulka ka ah gudbinta charge-ka ama kuwa gudbinaya charge-ku waa elektronada waayo iyaga ayaa free ah iyaga ayaa abuuraya qulqulka elektriga karadka okay arintaas waxay waa pentavalent impurity qodob kale muhiimki waa trivalent impurity trivalent macnaheedu waa 3 valency electrons trivalent macnaheedu waa 3 valency electrons waa 3 valency electrons waa atom xagga sare ku haysta 3 electron oo kaliya that means waa group 3 example waxa kamid ah boron uriyaha la yiraahdo boron oo hadaan qaldanayn uriyahaasi la yiraahdo boron waa group 3 waxa sidoo kale ka mid noqonayaan filaya aluminium ta iyo leftarkeedu waa tri waa group 3 marka lagu daro semiconductor maxaa dhacaya iyadana walaan soo qaadanno uriya boron ah boron waxa ay dusha sare ku haysataa 3 electrons 3 electron bay dusha ku haysataa si ay full shell u hesho full shell macnaheedu waa in dusha sare ku hesho 8 electron waa in boron haysata hal electron bay la wadaagi kartaa silicon xagana electron bay kala wadaagi kartaa silicon xagana electron bay kala wadaagi kartaa silicon hadda waa 6 electron xagana electron bay kala wadaagi lahayd silicon oo marka silicon ba electron haysata waa 7 maxaa ka dhiman electronkaasi ma silicon 2 ka dhiman yahay mise boron 2 ka dhiman yahay hal electron ba ka dhiman electronkaasi ma silicon 2 ka dhimay mise boron 2 ka dhimay wuxuu ka dhimay xagga boronta ayuu electronkaasi ka dhimay sida daraadeed halka waxa ka jira halkani ma aha electron waa meel electron ka maqan yahay waxa la yiraahdaa waa positive hole positive hole meesha electron ka maqan yahay waxa maxaynu tilmaannay inay tahay positive hole marka positive hole kaasi wuxuu u baahan yahay electron buuxiya ayuu u baahan yahay marka structure-kaagi waxa ku dhacay deficit of electrons positive hole kaasi waa marka waa ka sababaya marka sabab u noqonaya in electronadi kale ee ku jiray lattice-ku isku dayaan inay soo buuxiyaan oo marka hal electron soo dhaqaaq uu soo buuxiyo meeshiisi electron kale uu soo buuxiyo kolba electronkiisa soo dhaqaaqa halkiisa uu electron buuxiyo positive hole beam electron halku ka soo dhaqaaqo waxa noqonaysa hole positive ah halka uu yimaado markuu buuxiyo halkii hole positive ka ahaana electron kale soo buuxinaya that means meesha waxa ka dhacaya qulqul electron ah iyo qulqul positive hole marka waxa ka dhacaya conduction ama gudbintii electric charge ka la sheegay ba halka ka dhacaysa su'aasha marka la isweydiinayo waxa weeye
gudbinta electric charge-ka ayaa bilaabay maxaa mas'uulka ama electron baa bilaabay mise positive hole baa bilaabay positive hole baa bilaabay sidaa daraaddeed positive hole-ka waxaa lagu tilmaamaa curiyihii wuxuu ka dhigayaa structure-kii wuxuu ka dhigayaa ama semiconductor-kaaga wuxuu ka dhigayaa positive semiconductor buu ka dhigayaa waayo kamiska wax bilaabun baa la eegayaa semiconductor-kaagii wuxuu noqonayaa P-type semiconductor ayaa meesha kaaga soo baxaya oo ah that means waa positive type semiconductor maxaa loo leeyahay ama maxaa loogu bixiyey P-type semiconductor mas-uulka cidda ka bilaabida gudbinta electric current-ka yaa bilaabay electric current-ka waxaa bilaabay positive hole waxaa la odhanayaa positive hole are majority charge carriers positive holes are majority charge carriers positive holes-ka ayaa ah kuwa mas-uulka ka ah bilaabida charge-ka ama gudbinta charge-ka inuu semiconductor-kaagu electric charge-ka gudbiyo waxaa bilaabi kara waa in positive hole la helay marka positive hole-kaasaa bilaabay gudbinta electronada in electrona dhinac u socdaan positive holes-ka dhinac u socdaan labadaas haddee dhaqaaqaana deris flow of electric current marka conductor buu isu bedelayaa marka gudbinta electric current-ka waxaa bilaabay positive holes-ka waxaa la odhanayaa positive holes are majority charge carriers maadaama oo ay boron u baahan tahay electron oo uu ku dhacay deficit of electrons maanta waa deeq bixiye ama waa bixiye lama odhanaya waxaa la odhanayaa borontaadi waa acceptor iyadaaba wax aqbalaysa oo qaadanaysa boron is acceptor waxay noqonaysaa borontaadi marka acceptor ayay ino noqonaysaa